dowlad goboleedka oo qaarna kormeeris lagu koobay qaarna la tiray waxaan u arkaa inay qaldantahay awoodahaas sidooda inay ugu jiraan yaan rajaynayaa because mabda'i guud oo federaalka ah oo dowlad goboleedada ay la lahaayeen aqalka saaraa meesha laga saaraayo awooduhu leeyahay saddexa ugu muhiimsan in sharci dejiyo baarlamaan sharci dejin mathalaad iyo in korjoogteyn ay sameeyaan marka qodobka labaad fakhridiis 21aad iyo 13aad laba awoodood oo aqalkan u leeyahay oo qodobka 21aad lagu sheegay buu dhimayaa qodobadaas baarlamaanka xildhibaanka qodobkaas waxaa lagu sheegay xildhibaanada dhammaan waxay ilaalinayaan danaha qaranka waa qodobkaas qodobka labaadna xildhibaanada golaha shacabka waxay mas-uul ka yihiinoo ay maaragtay mathalaan degaan doorashada aqalka sarena wuxuu mathalaa dowlad goboleed maadaama uu mathalo su-aasha la xisaabtanka iyo dardargelinta arrimaha dowlad goboleedka oo qaarna kormeeris lagu koobay qaarna la tiray waxaan u arkaa inay qaldan tahay awoodahaas sidooda inay ugu jiraan yaan rajaynayaa because mabda'i guud oo federaalka ah oo dowlad goboleedada ay la lahaayeen aqalka saaraa meesha laga saaraayo marka looyaradana waxaa weeye waxaan leeyahay la akhriya qodobkan guud ahaan dastuurka iyo nidaamka federaalka la akhriya marka waxayna u daliishteen qodobka 77 oo dastuurka oo sheegayo in aqalkan u yeeri kara wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha dowlad goboleedada inuu aqalkan la xiriiro la xisaabtamo waa mabda'igii loo aasaasay waay mabda'an kalena marka waa mabda' oo ku lifaaqan labadaba wuu leeyahay aqalka sare in marka arrintaas hadda la yidhaahdo awood uma laha aqalkii oo asaga markii horeba xallu ku taagnaa waxaan u arkaa in hoogaho ay dhib u keenayso marka faqrada qodobka 21 iyo 13 oo xeerhoosaadkii hala la akhriyo qodobka 21aad 15aad oo dastuurka awooddaasna meesheed ha lagu daayo taas waa mid awoodaha qusayso waay awoodaha kale oo hoogaho la farageliyey waxaa ka mid ah halkan noogu qoran qodobada la xiriira haddii aan meelaan ku nood garaysta aan fiirsado qodobka 19aad qodobka 20aad iyo qodobka 28 yacni heshiisyada caalamiga magacaawada safiirada iyo taliyaasha oo ay dhaheen qodobka 19aada ka hor imaanaya guud ahaan aqalkan mabaadi'da ee ku shaqaynayay markii xeer hoosaadka la dejinayay in laga dhigo aqalkan aqalada kale oo adduun haddana dib u eegis dastuur socota oo arrimo badan oo hadda la rabo in lagu daro maadaama 8 sano lasoo dhaafay hadda baarlamaankii 9aad baarlamaankii 10aad oo awooddan raggii u fadhiistay ay qoreen oo halkan ku qoreen hadda noogu jirto sabab aan hadda awoodahan hadda uga saarno iyadoo hadda dib u eegistii dastuurka laga doodayo ma jirto marka waxaan aaminsanahay guddigiina oo guddoomiye u yahay guddoomiye cabdiweli fadlan qodobka 2aad oo xeerhoosaadka waxbaha ka tataabinana sidiis u daaya usoo wareego la jaanqaad dunida casriga
oo ku maamulo abka dhaha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dhaha balaas.